بسم الله الرحمن الرحيم الحوين كحيان كجمهورية سومالان كلها وسيرة أكل دون تقع عاصمة دهرجيسة يورد مان ما راح أكل دون ككل سرطة هي ذه الدولة ده سيد الترافيك ده حل ديوان ده ما راح الشركة ده ووين أكل الدلكة يوم بضحضة كلايا كسعة الشركة ذها الجديد كدمانتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رنتي أنو هذا القدر متش علينا هل كان كيلا هذا وايو وحن شوفنا مناسبة دحفر وحل الدحفر يعني هو أديك قيمة على برشدي نير سمال لنا نسوي ذكر ديني وحن فيلايا هل كان وحا كم قانون ملاجودي ذي قدر عسيد أو مركي وهو رسي مشروع أنا نوا بهنتي زكاء رجني أو سعر دوايو إجمالي sidaasay marka shirkadahan ku soo baxeen waxa bulshadu ka filanaysan waxaan aad iyo aad ugu farxay ninkii halkan ka hadlayay gudoomiyaha ka ahaa shirkada sah ayaa soo koobay waayo qofku way u fahmay oo kaliya taa in dantiisi tahay qof kasto oo safraya oo arurtiisi iyo ubadkiisi magaalo kale geeynaya qof kasto oo doonaya inuu gaari cusub iibsado oo raba inuu gaarigan iska jeekareeyo wax kasto oo markii hore inagu ahaa dhibaatooyinka xalkeedii la helay marka waa alxamdulillaah rabbil caalamiin annagu shirkad haasatan nahay waxaan la midnahay shirkadahan kala walaalaanahay wada shaqeynayno ka kooban lixda shirkadood annagu bariga Hargeysa iyo Laascaanood ayaan ku guuleysanay tartankii si fiican maanta waan u bihir gelinay runtii madaxweyne ku xigankaana soo maray wasiirada xadigay ka soo jareen iyada lafteeda marka farxadaasi maanta waxaan ugu bishaareynaa bulshada reer Soomaaliland iyo macaamiisha cusub ay ugu horeeyaan gaadiidleyda kala duwan ee magaalooyinka oo kala goosha inuu service-kaasi diyaar u yahay standard-kiisa saxda ahna diyaar u yahay markasta inoo yimaadaan aan soo dhaweeyno magaalooyinka oo dhan uu diyaar ku yahay aan rajaynayna in uu soo kordhiyo ilbaxnimo shaqaabuur wax wada qabsi tayo iyo shilalka gaadiidka oo u yareeyay intaba marka aad iyo aad baan mahadsantiin assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh